وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع الحسن بوس يمرك لي عشريني فونتريغا بايولوجيغا chapter keenii shanad term kalabaad ayaynu maraynay casharkiisii koobaad baan soo dhiganay waxaanu ku eegnay casharkan qayb ee casharkii labaad ee chapter 5 ka ama ecology-ga ayaynu ku arkaynaa waxaanu soo aragnay casharkeenii koobaad terminology-ga ama eriyada muhiimka ah ee lagu dhigto ecology-ga sida environment ecosystem population community waxyaabahaas ayaynu soo aragnay markaa ee muhiimka ah waxaanu nadi masalan waxa la leeyahay population waa koox noolaha kamid ah ama group noolaha kamid ah of the same species or isku species ah. Population di loo geeyo population laba population oo la isku geeyay ayaa waxay soo saaraan community waxay noo soo saarayaan community. Community waxaa la yidhaahdaa beel niflay community iyo environment-ka ku gadaamin community plus environment iyo deegaanka ku gadaamin ayaa waxaa loo yaqaanaa iyadana ecosystem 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 baa la yidhaahdaa ecosystem plus environment ecosystem iyo physical environment iyo deegaanka aan nolayn plus physical environment iyo deegaanka aan nolayn waxa la isku dhaahdaa waxay dhalaan waxa la yidhaahdaa waxay soo saarayaan community plus physical environment waxay noo soo saarayaan aneegno community ecosystem oo loo geeyay ecosystem kale sorry ecosystem plus eco system waxayna siiyaan biosphere nololey biosphere marka community waxa la yidhaahdaa population is isku mid ah waa same species noolayaal isku sinjiya marka waxay noqon karaan masalan aadamuhu kale waxay noo sabinayaan population marka xayawaano isku mid isku nooc isku sinjiya haddii laakiin laba population oo kala duwan isku geeyo waxa la yidhaahdaa community beel niflay baa la yidhaahdaa beesha nifliid waxay noqon kartaa xayawaan iyo dhir ayay noqon kartaa xayawaan iyo dhir ama waxay noqon kartaa dhir kala duwan ama waxay noqon kartaa xayawaan kala duwan deegaanka ku gadaaman marka lagu daro waxaa la isku dhahdaa ecosystem ama waxaa la yidhaahdaa habdhis ecology ecosystem haddii loo geeyo ecosystem kale waxaa la yidhaahdaa biosphere biosphere oo ah nololey baa la yidhaahdaa nololey qayb dhulka ka mid ah oo nololi ka jirto oo ka kooban noolayaal iyo deegaanadoodii ayaa la yidhaahdaa biosphere marka hore ayaynu eriyadaasi u soo aragnay haddaan ku sii soconno cashiradeena halkan waxaynu maraynay slidekan eeg hadda slidekan markaan eegno waxa aan maraynay sida saameynta u leedahay tablekan oo kugu yaala bajka 144 ee buugaaga temperatureka haddaynu eegno waa tablekan wuxuu samaraysgaraynayaa wuxuu soo koobayaa qodobadii abiotic ahaa ee deegaanka saameynta ku lahaa temperature heerkulka haddaan eegno waa factor iyo effect iyo measuring instrument marka qalabkan aynu halkan ku sawiray xagga hore waa xaggaas u dhici lahaa laakiin sawirka aynu qaaday halkan aan ka dhignay affects wuxuu temperature ku saameyn ku leeyahay soil formation samaysanka carrada aan weathering iyo waxa weeyaan dhagaxaanta qaabka ay ku sameysmaan weatheringka oo rockiska iyo waxyaabahaas ay ku sameysmaan iyo soil formation ayuu saameyn ku leeyahay temperature-ku distribution of organisms baahsanaanta noolayaasha enzyme controlled reactions falgalada ay enzymes-ku maamulaan transpiration and sweating waxa weeyaan uumi baxa iyo dhididka rate of photosynthesis wax xawaaraha cunto samaynta hibernation dormancy suurista xayawaanada waaweyn hibernation iyo estivation labadaba waxaa la yidhaahdaa suuris waa suurista ay galaan nooluhu laakiin hibernation waxaa loo isticmaalaa xayawaanada waaweyn ama mammals-ka oo kale
iyo xayawaanada ee reptiles ka qaar kamida waxa kuwaas ayaa loo qaata estimation kana waxa loo qaata cayayaanka iyo kaluunada iyo noocyada kamida amphibianiska marka hibernation ka diinko kale wuxuu galaa cawsbu galaya estimation ka raha oo kale dhoobada ayuu galaa waayahay instrument ka temperature ka lagu cabiro waxa loo yaqaan thermometer sida sawirka halkan inooga muuqdo sawirku hugu ma yala buuga laakiin table kunba buuga hugu yala inaga ku soo daray in case thermometer inaad kuuladana ku aragtay waa laga yaaba waayahay maxaa factoriska kale muhiimka ah light ka ayaa kamida light ka oo dhinaca intensity awooda quality tayada and duration iyo intu soco intu iftiin ku jiraa markaa aya waqtiga light ku wuxuu sameeyaa photosynthesis inta sameynta flowering ubax bixinta germination iyo biqilista reproduction taranka fission of animals araga xayawaanka synthesis of vitamin D samaysanka vitamin D da ee aadamaha measuring instrument qalabka lagu cabiro waxa la yiraahdaa photometer oo loo adeegsado light intensity ga gaar ahaan awooda iftiinka ayaa lagu cabiraa sida qalabka halkan inooga muuqda oo ah photometer waayahay wind dabaysha hadaan eegno waxay saameyntay leedahay ecosystemka ku leedahay ecosystemka waa nooluhu meeshii ay ku noolaayeen waxa weeyaan evaporation waa uumi baxa sweating dhididka and transpiration iyo biolumiska dispersal firdhiska of seeds iniyaha and fruits iyo midhaha predation ugaarsiga waftis iskent urinta markaa urinta dugaagu wax urinayo ayaa ay saameyn ku leedahay dabaysha way alteris temperature waxay saameysaa heerkulka markaa pollination and seed dispersal fahlista iyo firdhiska iniyaha aeration of water masses nafsiga biyo fariisiga gaar ahaan badaha biyaha badaha water masska nafsigooda dabaysha waxaa lagu cabiraa qalabyada loo yaqaano wind finka oo directionka lagu cabiro dhinaca dabaysha u socoto aalada waxaa la yiraahdaa dabayl beeg kii hore wuxuu ahaa heerkul beeg baa la yiraahdaa kan af Soomaaliga heerkul kan hore waxaa la yiraahdaa heerkul beeg kanna waxaa la yiraahdaa iftiin beeg kanna waxaa la yiraahdaa dabayl beeg sawirka weyn arki doonaa ayaa la yiraahdaa waa saddex nooc bay inta badan u jiraan wind fane oo directionka jihada lagu cabiro wind sock oo lagu cabiro strengthska awooda and direction iyo jihada anemometer oo lagu cabiro speedka halkan waxa nooga muuqda saddexdooda sawir sawiradu hore ayaan sheegnay buugga kugu meelayaan waa wind fane waxaa lagu cabiraa directionka aalada la yiraahdo wind sock waxaa lagu cabiraa sidoo kale strengthska awooda ayaa lagu cabiraa anemometerka waxaa lagu cabiraa speedka ayaa lagu cabiraa waayahay factoriska kale ee muhiimka ah waxaa kamid ah atmospheric pressureka ama cadaadiska atmosfeerka effects on ecosystem saameynta ku leeyahay ecosystemka ama habdhiska markaa ecologyka oxygen and carbon dioxide concentration in the atmosphere wuxuu saameeyaa concentration ka oxygenta iyo carbon dioxide ka ee atmosfeerka deegaan nololeedka photosynthesis cunto samaynta noolaha ayuu saameyn ku leeyahay transpiration rate xawaaraha biyo luminta ayuu saameyn ku leeyahay qalabka halkani nooga muuqda waxa la yiraahdaa barometer ama cadaad speeg baa la yiraahdaa Soomaaliga cadaad speeg waxaa lagu cabiraa atmospheric pressureka waayahay waxyaabaha kale muhiimka ah ee abiotica waxaa kamid ah water ama rainfall biyaha ama roobka oo saameyn ku leh ecosystemka siduu u saameeyaa wuxuu saameynayaa gas exchange nafsiga and respiration iyo waxa weeyaan respiration tamarinta universal solvent waa milliguud medium for chemical reactions waa meel ay ka dhacaan falgalada kiimikaad medium of transport waa meel wax laga gudbiyo has stable temperatures wuxuu leeyahay heerkul degan ama waxa uu leeyahay biyuhu waxay ka mid yihiin baa la yiraahdaa high heat capacity waxyaabaha aan high heat capacity waxay leeyihiin awood kululaansho oo sareysa waxyaabaha temperature badan u baahan si ay u kululaadaan ayay ka mid yihiin taasina waxay keentaa in nooluhu u ahaado stable hadduu dhulku kululaado noolaha biyaha ku jira hore uma kululaanayo maadaama biyuhu ay leeyihiin burburti ahaan high specific heat capacity medium for aquatic habitats waxa weeyaan meel ay ku nool yihiin biyo ku nooshu aquatica waxa la yiraahdaa waxyaabaha biyo ku noolka biyaha aquatic habitats ama sabooyinka biyaha raw material waa walax aydin photosynthesis oo laga sameeyo cunto samaynta effects biyuhu waxay saameeyaan soil formation samaysanka arada weathering iyo dhagaxanta distribution of terrestrial organisms baahsanaanta
noolayaasha biri ku noosha ah support biyuhu waxay taageeraan implant tissues nodaha dhirta biyaha maxaa lagu cabiraa instrumentka loo yaqaano ringage oo halkan inooga muuqda roobeeg baa la yidhaahdaa soomaaliga roobka waxaa lagu cabiraa roobeegka qalabka loo yaqaano oo halkaa kaaga muuqda laakiin buugga aan kuga olin waayo humidity huurka effects on ecosystem humidity-gu siduu saameyn ugu leeyahay noolaha wuxuu u saameeyaa noolaha rate of evaporation xawaaraha uumibaxa sweating dhididka and transpiration iyo biyo luminta influences wuxuu saameeyaa rate of uptake of mineral salts xawaaraha gudbinta markaa xawaaraha qaadista macdanaha mineral salts ayuu saameyn ku leeyahay waxaa lagu cabiraa huurka hygrometer qalab loo yaqaano waxaa kaloo la yidhaaha humimeter qalabkan halkan kaaga muuqda waxaa la yidhaahdaa markaa huurbeeg baa la yidhaha huurbeeg waa aalad loo isticmaalo in lagu cabiro humidity-ga humidity-gu sida aynu sheegnay noolaha saameyn buu ku leeyahay dhinaca dhididka neefsiga uumibaxa iyo gudbinta macdanaha intaba saameyn buu ku leeyahay pH-ka hadaan soo qaadano waa acidity or alkalinity heerka acidnimada ama baysnimada siduu u saameeyaa noolaha distribution of terrestrial organisms baahsanaanta xayawaanada noolayaasha biri ku noosha ah degree of soil fertility heerka nafaqada ee carrada ayuu saameyn ku leeyahay PDH universal indicator aaladda lagu cabiro ama instrumentku waa PDH universal indicator ama channel simply universal indicator baa la yidhaa waxaa la yidhaa waa aaladda lagu cabiro markaa heerka acidnimada iyo baseka ee shayga ama carraha noqda ama biyaha noqda ama milan kalaba ha noqday markaa PDH universal indicator waa specific name magac specifica ee British Drug Home Universal Indicator ayaa loo soo gaabsaday micnahaana waxay tahay uun shaygii lagu cabirayay acidnimada iyo baseka markaa milan way u jiri kartaa halkan sawirka kaaga muuqda waa universal indicator nambarra ku yaala 1 ilaa 14 waxaana cabirayaan markaa heerka acidnimada iyo baseka ee shayga pH ama Beaver meter isaguna waxaa la yidhaa litmus paperna sidoo kale waa la yidhaa waxaa lagu cabiraa pH-ka salinity maxay tahay waa maintenance of osmotic pressure in aquatic animals waa maintenance waxaa loo isticmaalaa markaa salinity waa heerkii milixda ama mineraliska ee shayga ama biyaha ama carrada waxay saameynaysaa maintenance ilaalinta of osmotic pressure waxa weeyaan awoodda biyo qaadasho in aquatic animals ee noolayaasha biyo ku noosha ah waxaa lagu cabiraa aalad salinity-ga loo yaqaano conductivity meter sida aaladda halkan inooga muuqata factorka ugu dambeeya aynu ku qaadanno abiotic factorka waa maxay edific factors waxaa la yidhaa qodobada dhinaca edifica ama carrada soil texture pH fertility and drainage soil texture carrada noocyadeeda ama waxyaabaha ku jira pH heerka acidnimada iyo baseka fertility nafaqada and drainage iyo biyo shubka carrada qodobada carradu siday saameyn ugu leedahay noolaha distribution of vegetation waxay saameysaa baahsanaanta vegetation geedaha amount of oxygen in soil xaddiga oxygenta ee carrada and affects respiration by roots and soil organisms xaddiga oxygenta ee carrada oo saameyn ku leh waxay saameynaysaa xaddiga oxygenta ee carrada oo saameyn ku leh respirationka ama tamarinta gaar ahaan rootka xididka and soil organisms iyo noolayaasha carrada ku nool qalabka lagu cabiro waxaa loo yaqaan oxygen meter waxaa lagu cabiraa qodobada dhinaca carrada oxygenta ayaa laga cabiri karaa dhinaca pH-ka laga cabiri karaa dhinaca waxaa laga cabiri karaa waxa weeyaan salinity-ga marka saddex qalab ama saddex aaladood baynu halkan ku sawiray inkastoo sawirkan buugga kugu olin oxygen meter oo lagu cabiro amount of oxygen in soil xaddiga oxygenta ee carrada ku jira pH meter oo lagu cabiro xaddiga acidity-ga ama alkalinity-ga ee shayga ama gaar ahaan carrada iyo ama biyebadii conductivity meter oo isagana lagu cabiro salinity-ga contentka mineraliska ee shayga aaladda u horeysa markaa dhinaca bidixda waxay kuu sheegaysaa waa oxygen meter ka ku xiga waa pH meter ka midigtuna waa conductivity meter biotic factoriska ayaynu eegana biotic factoris marka waxaynu soo u kala saarnay factoriska ecosystemka ecosystem waxaanu kala saarnay factoriska biotic ecosystem biotic iyo abiotic ayaynu casharkeenii hore u kala saarnay biotic iyo abiotic waxaynu soo aragnay abioticii markaa biotic waa maxay waa qodobada dhinaca noolaha waa living wax kasta oo related la ah noolaha ayaa loo yaqaanaa biotic marka slidekeena
هذا يكتو biotic factors these comprise all the living factors in an ecosystem كوني وحي ككوبيهين دمان قطبضا نول in an ecosystem يلا جهلو have this ecology they include وحكمدا animal organisms نوليال such as plants إرتا animals حيوانكا and other microorganisms يا نوليال كله أو إلى مقبتها These living organisms nolayashani interact with one another and the interactions are referred to as interrelationships. Nolayashani marka xiriir bay leeyihiin. Interactions ka xiriirkaana waxa la yiraahdaa interrelationships baa la yiraahdaa. Some of the interrelationships exhibited by living organisms include xiriirada biotic ee noolaha ay leeyihiin waxa kamid ah competition dhinaca tartanka nolosha, predation ugaadhsiga, symbiosis oo ah xididada wada noolaanshaha saprofitism iyo ku dul noolaanshaha waxyaabaha baktiyay ama qudhmay aan parasitism iyo dulinimada dhammaantood waa biotic components of the ecosystem competitionka haddaynu soo qaadano competition haddaan si gooniya usoo qaadano waa way badan yihiin banuri biotic waxaa ka mid ah competitionka haddaan si gooniya usoo qaadano competitionku waa tartan noolahu tartan bay ku jiraan baa la yiraa tartan maxay u tartamayaan waxay ku jiraan waxa la yiraahdo noolaha oo dhani waxay ku jiraan struggle of survival ama halgan nololeed bay ku jiraan tartan bay ku jiraan waxay u tartamayaan resource-ka alle ama khayraadka ilaahay sida ee dhulka uu ilaahay dhigay sida cuntada nafaqada biyaha hawada iyo waxyaba la halmaala ayay u tartamayaan marka xayawaanku tartan baa ka dhaxeeya dhirta tartan baa ka dhaxeeya dhirta iyo xayawaanka tartan baa ka dhaxeeya aadamaha iyo xayawaanka tartan baa ka dhaxeeya xayawaanada iyo waxa weeyaan aadamaha iyo dhirta tartan baa ka dhaxeeya waxa la yiraahdaa marka waxay u tartamayaan resource-ka ama khayraadka gaar ahaan waliba tartanku noolaha waxa uu ka dhaxeeya kuwa isku nooc ah ama kuwa isku dalabka ah ayuu ka dhaxeeya haddii nooluhu resource-ka isku mid ah ay u baahan yihiin tartan baa imanaya haddii ay isku wax cunaan masalan kuwa cawska cuna tartan gooniya ka dhaxeeya kuwa ubaxa ama dhabaqa cuna tartan gooniya ayaa ka dhaxeeya tartanku goor muu imanayaa when organisms demand the same resource marka nooluhu ay dalbadaan khayraad isku mid ah markay dalbadaan iminka haddaynu soo qaadano diirta iyo balanbaalista waa isku mid waa isku hal xayawaan marka hore ee ay yartahay ayaa loo yaqaanaa diir ama caterpillar marka ay weyn tahay ee adultka tahay waxaa la yidhaa butterfly labada xaaladood ee ay kala duwan tahay tartan kama dhexeeyo waayo diirtu waxay cuntaa cawska balanbaalistuna waxay cuntaa dhabaqa ubaxa haddaynu eegno haddaba slidekeena waxa halkan inooga muuqda slide-ka waxay inooga muuqdaa competition-ka markaan eegno for instance tusaale ahaan plants may compete for light dhirtu waxaa laga yaabaa inay u tartanto iftiin which they need for photosynthesis kuwaasoo ay uga baahan yihiin cunto samaynta also they may compete for the limited nutrients in the soil waxaa laga yaabaa inay u tarmaan khayraadka xadidan ee ku jira carrada animals may similarly compete for xayawaanku sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu tartamaan food cuntada for example tusaale ahaan zebra wildebeests waxay weyn dameerdibadeedka dibadeeda and gazelles iyo granuugta in safana ku nool safana grassland dhul cawseedka safanaha competing for grass waxay u tartamayaan cawska competition can either be specific interspecific or intraspecific competition-ka laba loo qaybiya competition-ka noolaha laba loo qaybiya waxaa la kala yiraahdaa intraspecific waa tartan ka dhexeeya noolayaal isku sinjiya iyo interspecific tartan ka dhexeeya noolayaal kala duwan marka intra means same species wuxuu dhexeeya same species ayaa tartamaya isku sinji unba tartamaya interspecific means different species waxaa tartamaya species kala duwan different species species kala duwan ayaa tartamaya haddaan u dhex soo qaadanay masalan human being aadamaha haddaan soo qaadan human beings aadamaha lions libaaxyada tartanka libaaxyada u dhexeeya tartanka aadamaha u dhexeeya muxuu yahay interspecific competition is a type of competition that is between same species interspecific competition with different species species kala duwan ayuu dhexeynaya wuxuu dhexeynaya masalan sidaynu sheegnay zebras dameer dibadeedyada haye wildebeests lo dibadeeda iyo
زيلس waxa weeyaan garinuugta ama cawsha kaasi aduu kuwan u dhaxeeyo waxa la yiraahdaa waa interspecific haduu u dhaxeeyo waxa weey kuwo isku mid ana waxa la yiraahdaa waa intraspecific intraspecific laba san qaybinay competition can either be interspecific or intraspecific intraspecific competition is where organisms belonging to the same species noolayaal waa marka noolayaal isku same species isku sinjii compete for a limited resource ay u tartamaan khayraad isku mid ah interspecific competition involves wuxuu ku lug yeeshaa organisms from different species competing for limited resources noolayaal sinjiye kala duwan ayaa u tartamaya khayraad waxa ogaataa note when competing for food marka loo tartamayo cuntada organisms make use of their adaptations waxay nooluhu isticmaalayaan laqabtinkooda if two species are competing for limited resources hadii laba species ay u tartamayaan khayraad isku mid ah in a specific location oo meel ay meel gooni ah marka ah the species able to use resource more efficiently will survive species ka resource ka aad u isticmaala ama khayraadka ka aadka u isticmaala ayaa noolaanaya waxa la yiraahdaa xeerkani competitive exclusion principle balaa competitive exclusion principle ecology marka laga hadlayo xeerkan waxa la yiraahdaa xeerka kala reebka tartanka nooluhu waxay ku kala hadhayaan tartanka markasta ka resource ka bata ayaa sii tarmaya ka kale maxaa ku dhacaya the less adapted organism either dies or migrates to other place ama uu dhimanaya ama uu ka haajiraya meeshii ama base wuxuu ka baxayaa habitatkii ama sabadii uu ku noolaa oo sabab yar oo gooni ah ayuu u baxayaa marka noolayaasha qaar waxa sababa inay dabar go'aan ama ay deegaanka ka madhaan waxa lagaga badanayaa tartankii nolosha gaar ahaan resource-ka ama khayraadkii khayraad scarcity of resource ayaa imanaya ama base competitiveness-ka kuwa guuleystay ayaa sii survive garoobaya kuwa kalena waxa laga saarayaa marka deegaankii ama way dhimanayaan ama way haajirayaan maxaa nuu dhigay less adapted organism either dies or migrates to another place wayahay arday casharkeeni labaad ee chapter-ka shanaad ee form 3 ga biology-ga halkaas ayaynu ku soo afmeerinaa waynoo yaa casharada dambe aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا wax laga waraabsho waxaan ku warwareyna wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahsinino waawan mayno warwareegi mayno